Maan ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa bishan ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya. Taliska militaryga Mareykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo. Ilaa 700 oo ka mid ah iskartooda oo aad u hubaysan, laakiin waxay sheegeen in Mareykanku uu sii wado doona garabsaaga dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Islaamiga ee Alshaab. Ciidamada Mareykanka ee ugu dambeeyay ayaa gudaha Soomaaliya galay sanadkii 2017. Hawshooda ugu weyn waxay ahayd inay ciidamada dawladda federaalka ka caawiyaan dhinaca tababarka. Hase yeeshee ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa dilay kamida hoggaamiyasha ururka Alshabaab oo ay ku birtilmaameed sidan weerar loo adeegsiyo diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn maraakiibtan gantaalada tuura iyo xitaa diyaaradaha qumaatiga uu kaca iyo weerar kale oo qorshaysan ay fuliyeen saraakiisha Alshabaab ee duqeymaha Mareykanka ku dilay waxaa kamid ahaa aadan xaashi cayro hoggaamiyaha Alshabaab oo bishii May sanadkii 2018 lagu dilay magaalada dhuuse Mareyb oo hadda ah caasimadda maamulka galmudug dhowr iyo toban qof oo kale ayaa la sheegay weerarkaas ay ku dhinteen iyadoo qaar kale ay ku dhaawacmeen afiyeen oo hadlay taliska dhexe ee Mareykanka oo la yiraahdo Captain James ayaa sheegay xilligaasi in xaqiiqeyn weerar lagu qaaday waxa ugu yeeray saldhig alqaacida oo ku yaala gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya laakiin wuxuu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo weerarkaasi Saalax Cali Saalax nabhan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Alshaab ayaa isna lagu dilay weerar Mareykanka ku qaaday baabuur mareeyay meel u dhow degmada Baraawe ee ku furta dalka Soomaaliya dhowr diyaaradeed oo helikopter ah ayaa qaaday weerarkaasi oo la sheegay inay ku dhinteen dhowr qof iyadoo weerarkaasi laba bartilmaameedsade Saalax Cali Saalax horraantii 2018 diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeyay Sheikh Xasan Cabdillaahi Xirsi oo loo yaqaan Xasan Turki hase yeeshee uu ka badbaaday waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa laf sanadkii 2012 dii sheegtay in ay siin doonto lacag gaaraysa $3 milyan Mareykanka cidii keenta macluumaadka ku saabsan Xasan Turki Mareykanku wuxuu la xiriiriyay weeraradii lagu qaaday safaaradaha Mareykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam bishii Maarso sanadkii 2020 duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday gudaha Soomaaliya ayaa lagu dilay taliye sare ka tirsan ururka Alshabaab Mareykanka ayaa hore ugu soo bandhigay abaalmarinta dhan $10 milyan Mareykanka oo la siinayo qofka isna soo sheegay meesha uu ku sugan yahay Bashiir Maxamed Qoorgaab ee inkastoo xilligaasi ay inay ka hadleen Alshabaab haddana qoyskiisa ayaa xaqiijiyay geerida Qoorgaab wuxuu Alshabaab u qaabilsanaa weerarada lagu qaadayo saldhigada militariga waxaa sidoo kale ku lug lahaa dhowr howlgal oo lagu fuliyay dalka Kenya bishii September sanadkii 2014 oo ururka Alshabaab ayaa sidoo kale xaqiijiyay dilkii hoggaamiyahoodii Axmed Cabdi Godane oo Mareykanka ku dilay weerar dhinaca cirka oo ka dhacay koonfurta gudaha Soomaaliya Godane oo Abu Subeyr ay u yaqaaneen Alshabaab waxa uu ahaa ninkii bedelay aadan xaashi cayro waxaanu ahaa muddo hoggaamiyaha ururka Alshabaab saraakiisha kale ee ka tirsan ururka Alshabaab ee dowladda Mareykanku doonaysay isla markaasina la dilay waxaa ka mid ahaa Mahad Maxamed Karatay oo lagu dilay duqeyn la beegsaday xerada Nadaris ee ku taalla inta u dhaxaysa Bu'aale iyo Zako ee gobolka Jubada Dhexe dilkiisu wuxuu dhacay sanadkii 2016 bishii February waxaana sheegtay dilkiisa dowladda Kenya Mahad Karatay wuxuu ahaa madaxii sirtoonka ururka Alshabaab sanadkii 2016 sidoo kale Maxamed Maxamuud Cali Tuldayn ayaa la sheegay in lagu dilay howlgallo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland. Tuldayn ayaa dawladda Soomaaliya u haysatay weeraro badan ay ku dhinteen halka dawladda Kenya ay ku eedeysay weerarkaasi jaamacadda Garissa. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaanista.